su-aasha xigta ayaanu usii gudbaynaa baalada ah maxamed cabdiraxmaan oo jooga Nairobi. sheekha waxaan weydiinayaa, sheekha waxaase iga 10 mar ayaan ku heshiinay habeenkii in aan isku tagno, iyadana ma awoodo oo 5 mar kali ah ayay awoodaa. haddii aan ku khasbo 10 mar dambi miya? ninka habeenkii 10 goor kula heshiino haweenta uu muxuu ahay u dhiil qaado isagaba nin sahlan ahayn horta. waxaan dhihi lahaa ilaahay tabaaraka watacaala ma kalifin bini aadamka wuxuusan kari karin. qaacida asal oo qur-aanku taqriiriyey way, laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscahaa. gabadho haddaynan xamili karaynin ma banaana inuu qasbo, waxayna kari karaynin oo awoodayna ulahayn ma qasbi karo. ayib, intay kari karto ee awoodeeda ah baa loo ogolyahay, laakiin waxayna kari karin maya. haddii uu ka tan badan yahay oo sida ilaahay tabaaraka watacaala bini aadamka ugu qeybiyey cuntada iyo cirka, waxay dhahaan dadku waa kala cir weyn, waa kala cunid badan yahay soo ma. shahwaduna sidoo kale waaye, rag iyo dumarkaba ilaahay waa u qeybiyey, qaar bay ku badan tahay, qaar bay daciif tahay. marka haddii uusan iyada keligeed uusan muxuu ahay ayna xamili karaynin shahwadiisa inay guddo, waxaa xalaal waa inuu guursado, haweeney kala guursado soma garan, intuu iyada muxuu ahay rafaadin lahaa muxuu ahay shahwadu meel alla waa ku dhammaan lahay. dee caruuro badan ha noo dhalo, ninkaasi waaba nin muxuu ahay waaba nin u baahan in muxuu ahay ilmo badan laga muxuu ahay laga reebo u baahane ha guursado, laakiin gabadha waxayna xamili karaynin yuusan ku qasbin. nacam.